rabsiyo bostaanada qoygay iyo leentii cambihi iyo bartiikii iyo baydariintii inta wada bislaadin agararaya baabuur qaran walba wuxuu ku taamaa wax soo saarka dalkiisa halkani waxay gaar u ahayd carwada bandhigga wax soo saarka beeraha ee degmada Arabsiyo waana markii ugu horeysay ee Soomaaliland gobolada degmooyinka dalka lagu qabto carwo beereeda magaalada Arabsiyo oo ay ku dhireedeen qabanqaabada iyo qabsoomideeda maamulka dawladda hoose ee degmada Arabsiyo waxana carwadani beeraha ku soo bandhigay dalagyo kala duwan iskaashatada beerileyda ee degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos imaada oo goobtan ku soo bandhigay in ka badan 40 dalag oo kasoo gaah magaalada Arabsiyo oo ah xudunta wax soo saarka beeraha ee Soomaaliland waana degmo xilligani tacabka ay soo saarto loo waarido gobolada dalka carwada bandhigani wax soo saarka beeraha ee magaalada Arabsiyo ayaa waxa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha barasaabka gobolka Gabiley xildhibaanada aqalka golaha deegaanka masuuliyiin iyo marti sharaf tira badan waxaanay maamulkani socdaalo kala duwan ku mareen goobaha lagu soo bandhigay dalagyadeen kala duwan ee carwada beeraha waxaanay carwadani qayb ka tahay dadaalada ay beeraleydu ugu jiraan inay khayraadka dhulkooda la soo baxaan sidoo kale carwadan intii ay socotay ayaa waxa lagaga hadlay isdhiirigelinta beeraleyda isku duubnida beeraleyda garab istaaga iyo maalgelinta beeraleyda ugu horreen waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah beeraleyda soo bandhigay dalagyada kala duwan ee soo gaa goorta maanta waxaanu bandhigaynaa barwaaqadeena iyo nimcadeena iyo wax soo saarkeena iyo waxaanu hadii jirnaa ku mashquulsanahay anagu waxaanu haddii degmada Arabsoodnahay waxaanu ku mashquulsanahay iska shatooyinkeena isku yimid waxaanu ku mashquulsanahay inuu hadii jirnaa hadii aanu ku mashquulsanahay bay maanta halka soo dhigay waxa weeyi waxaanu ku ambaryeynaa dhammaan mas'uuliyiinta tii oo ku soo dhawaad leenahay wixii dalkiina ka baxay ee loo doonin hadhow dal shisheeyo ee maanta hortiina yaalla saqiir iyo kabiirba aanu ka soo gurinay dalkeena oo ka soo baxay oo lagaga maarmi doono wixii dalka sheeye ka soo degay ku ballan qaadayna in waxa la wixii aynu soo saarno ee magaranaysaa inuu ku filanahay inaynu magaranaysaa dibadda ka joojino si loo joojinayo waa si sahlan cashuurtu ma la yaradu saari cashuur ziyadun baa la saaraya Soomaalini garan ee waxyaalaha soo midan baa jira khudrad ka kooban 60 item oo dhammaan tood ka go'ay degmada Arabsiyo oo khudradii oo laba nooc ah fish table iyo fruitski iyo midhihii dhaqankeena ahaay la cunay dhammaan tood ka kooban intaas oo dhammaan tood ka soo go'day degmada Arabsiyo oo dooxa kiliga la yiraahdo ugu hooseeyo inta kale la saddexdan dooxa degmeen magaalada koonayaasha kamara soo gar waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah dhibanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka qayb galay carwada beeraha ee magaalada Arabsiyo qaabka ay wax u soo dhigeen iyo sidaa wax u beerteen iyo sidaa ay raaros iyo wax u tabacdeen in Soomaaliland kale ahaan oo ka shaqaysana ay ku dayato oo ay tacab ku luga galiyeen sidaa ay raaros iyo tacab ku galiyeen xagga kale wasaaradda beeraha agaasimo guud oo ka wakiila wasiirkii maanta halka nala jooga waxaan leenahay Arabsiyo waxay u baahan tahay in wax aad iyo aad iyo aad u fara badan maamul ahaan hadday tahay wasaaraddii hadday tahay dowladda hoose ee Arabsiyaadna inaad waxa weeyaan ka warhaysaano halkaa ruuxaantii aad ku sii wacyi gelisaan baladi kale idinkaga tegaya runtii waxay nala jooga dada jaaniba oo maanta dee ay farxad inagana ay noo tahay caalam waxa lagu tartamaa in waxa weeye dadyooga caalamku lagu raali geliyo wadamada haday dee qayb ka noqdaan waxaa leeyahay beeraleyda degmada Arabsiyo ka caajisina dhiirigelinta maanta sidaa uu maayarkiinu u gartay kolayda maskaxda caafimaad qabtaa way garanaysaa qofka sidii lagu dhiirigelinay uu maayarka da'da yar leh ee magaalada maanta aynu haysanaa idinla garab taagan yahay inaad idinkuna uga faa'iidaysataan aydaan ka caajisin wax soo saarka ood maanta iyo bariba ama badhaysa ha ku dhaco ama yaana ku dhicina si intii aynu helayno xataa meesha aynu ku kaydin lahayn waxaan soo baxay ee hadii maanta la helo kaydkii ee bari markuu eeneena suuqiisu eeneena ko umaynu la soo bixinay taana waxaan leeyahay wasaaraddu haynooga hawl gasho sidii loo heli lahaa kayd lagu kaydiyo saracaag kelmadda gobolka cagaarani wuxuu inoogu soo baxay dawnimcada alleyna siiyey Arabsiyana waa la yaqaanaa gobolkeenana waa la garanayaa waa halkii beeraleydu ahaydu
وحنا لهي تذكى بيري هو يوي بكتا بيا هواكس قبل الدقمة العربية وحنا لهي سيدات رجينا ولا شقيسان أي بيرها سوبحان أي أنت سو أيتم سوبحان كل رجليسان أيان هواكا الدقمة العربية أنا كو أمان يا استبقى مانت أوكليا إسكوحير كي وزارة بيرها يو يا عربية وحويان قدوميها كسو شقيي يشغاله سبا آد يا آد بانوين أمهات أمهات نغيا وأنا ملك الشجعين أيو أنا شيق أيو رير عرب سيو إني تالا قرتان ديك هذا اللي يرتع شعل إنو رير عرب سيو ديك مداسي وقدوميها كي هي هرمبر كيد وحكب الدلو أو كرو قادو يلا شقيسان عروضني واحد جزء سا عرب سيو وحصوصير كيدا سومالي لان لكن وحيابها كبحة دقمة عرب سيو أو أيها هل كان لبوس وبرد جاي رنتي وحاي فرح هذا ما أنت أجاس ما هي جود أو جوجا أو نوبي من دقمة عرب سيو يوم ما ملك يجي دقمة عرب سيو أو صوم مرتي قاضي أو يان هذا هو محل علينا يا اللي بعنا ذن هذا بنتي هو محل علينا يا ما أنت وحن رنتي إيه فرح هذا iyadoo maanta beerileed ma dareenkoodi xabireyso wasaaradina joogtay ka jawaabi doonto walaal aan ka bay ilaaha weena waahida ee barwaaqada yen macada yafaa kala goynaysay runtii waxaad dareemayaa in maanta intaas oo ay tanbayno arkayna oo meesha lagu soo bandhigay in waxa laga yaabo inay aytamadu daawanin iyo quruxdooda laakiin cid soo saartay aynaan caynka u sii aynaan xataa wajigooda eegaynin runtii qofku wax soo saaray ee waqtigiisa galiyay inuu wax soo saaro ee waxa quruxda badan la faa'iidada laga helay soo saaray inaynu qadayno qiimeyn weyn wax nimasi soconayaan in hadayno abaal mari weyn wax bari weyn shacab ahaan iyo dawlad ahaanba marka waxaan dhiri gelin lahaa qof inay ka lunto tacab badan oo uu meel galiyay xirfad yar oo qiimo lahayn oo la siin kari lahayn oo galanto taas gabagabadii waxa halkaas ka hadlay xogayaha fulinta dawladda hoose koosar xaaj ismaan gudoomiyaha degmada arabsiyo xamse xaaj xuseen jaamac barasaabka gobolka gabile maxamed ismaan xaaj axmed iyo gaasma guud ee wasaaradda horumarinta beeraha somaliland oo iftiimiyay muhiimadda ay beeraleydu u leeyihiin wax soo saarka dalka halkan waxaan ugu talagalnay bandhigana aanu keenay aan soo bandhignay inaanu toosno beeraleyda een yaan isbarno een wasaaradda beeraha oo isku soo dhaweyno sidii ay u xidhiidhi lahaayeen maadaama oo ay afkooda ku hadlayaan cabashada ka haysata beeraha ee sida magafaha iyo sunta beeraha ee dhibaato weyn ku haysa ee waxa farxad weyn ii ah in maanta halkan ay qurux aad u fara badan ay ku soo bandhigeen beeraleyda reer Arabsi runti waxa weeye sharafta iyo magaca ay degmadani leedahay waxa gacanta ku haya shacabkeeda ee waxaan aad soo bandhigteen runti waxa uu soo bandhigteen Soomaaliland oo dhan in reer Arabsiya laga helayo dalaga noocan ah ee sidana quruxda badan dadka qaar bay isweydiinay waxa dhibaanku kamid yahay miyay waxa loo dhani gobolka ku yaalin runti sharaf bay noo tahay inaynu waxa gudaha aynu ku haysano aynu soo bandhigno bandhigalina runtii wuxuu qurux iyo sharaf u yahay degmada Arabsiyo waxa kale oo inoo soo socda bar carwootan ka balaaran oo runtii gudidii qaban qaabada carwoodaasi ay nagala joogan Cabdirus Yuusuf Magan iyo gudidii qaar ka mid ah hadda aan arkayeen oo iyaguna ku heelan in carwooda weyn ee gobolka laga qabanayo la isugu keeno Soomaaliland oo dhan marka iyagana waxaan ku codsanayaa beeraleyda halkan joogta in ay diyaar u ahaadaan in tartanka dambe ee beerleyda Soomaaliland oo dhan lagu casuumayo ee la isugu keenayo inay ka dhex muuqdaan siday maanta quruxda iyo bilicda u soo bandhigeen wax farxad gaar ah bay nootahay maanta gobol ahaan in degmada Arabsiya lagu qabto carwoodan wax soo saarka ee dalaga beeraha runtii lagu soo bandhigay oo ah asadkii ay lahayd gobolkan ama degmadan Arabsiyo oo ah degmo aad u facweyn qarankan iyo gobolkan ku leh qiimo fara badan iyo waxtar fara badan runtii beeruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha aynu u leenahay asad ahaan dhaqan ahaan aynu u leenahay marka in la kobciyo oo wax la soo saaro oo la soo bandhigo awoodda iyo juhdiga tacabka la geliyay midhahaasi kuma yimaan dhayal laakiin waxay ku yimaadeen tacab fara badan iyo dhiirranaan iyo
بسير فربنا بكيبي رونا أنتي وأهرين أهل لغو فرحه لبسيبا مركا لايرا لبروان وحوي إنا صوب الدكتين وحسو سار كيني تقومي سنة لبعضنا وحوي وبندقي وجوري إسمالي لان لقصة مايو ودقم وحسو سار أي صوب الدكتو ومركي وجوري وزارة ما أنت واحد وقف الدكتين وحاي هاي حفيز وحان دين بلن قادنا حفيز باهي إنا نكفرنا سنتر كي تشابدا إبرا وراتا سنتر كاسو إمكا وصعبا هولي سنة لغوكو دشيرو وانا هالكي لورنشري حرمتا قبالكا اي عربسيو عربسيو اللي كنت بعام بيكوا يتحقوا حصوصات لكن كوزارة دها نوحان وبلن قادنا حفيز iyo meelihii wax lagu tijaabinayay meelihii laga cudurada lagu eegayay tijaabooyin koodan inaannu ka furno xafiiska dayactirka u baahay waa dhul dhano weyn hawshii mekaano wadna idinkana waxa la idinkaga baahay inaad garab istaagtaan oo aad taageertaan ariga gabadhii munaasabadaasina waxa halkaas shahaadooyin kala duwan lagu gudoonsiiyay iskaashatooyinka beerileyda kala duwan ee soo bandhigay tacabka wax soo saarka beeraha way la xajiyay televisionka qaranka magaalada Arabsiyo